madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Cali Guudla Xuseen iyo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheikh Cusmaan Barar Maxamed iyo qaar ka tirsan xildhibaanada Hirshabeelle ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaana gagada diyuuradaha ku soo dhaweeyay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle iyo gudoomiye ku xigeenka labaad ee Hirshabeelle waxaana hadalo soo dhaweeyay aan goobta ka hadlay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle iyo gudoomiye ku xigeenka gobolka Shabeellaha dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow oo dhaweeyay caasimadda goboleedka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee madaxweyne ku xigeenka maamulka goboleedka Hirshabeelle Madan Cali Guudla Xuseen gudoomiye baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan xildhibaanada iyo golaha wasiirada oo ayaamahan in dhaweeyd u maqnaay hawlo shaqo ee magaalada Muqdisho waxaan leenahay soo dhawaada way guriyihiin ku soo dhawaada waxaan idin ka rabnaa shaqooyin badan aan gadaashiin qabanay wax badanna waa noo qabyo idinkana waxaad noo keenteen iyo taladiin aan sugaynay mudane madaxweyne mudane gudoomiye waxaan filayaa maanta aad soo noqoteen horeenku waad ku soo dhaweynay niyad fiican iyo qalbi fiican baad ku soo dhaweynay iyo waji furfuran shacabiga soomaaliyeed oo halka jooga reer Hirshabeellana waad soo dhaweeyeen ama gobolka Shabeellaha dhexe ama Hirshabeelle joogay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaatinkiina waxaan leenahay soo dhawaada salaan kadib haddii xoogaha la kala maqnaa xamar waa ku maqnaadeen kulli howl ugu maqnaadeen annaga halka anigaa sii joognay intii halka aan joognay kulliba dhibaato culus ma dhaceen waxa culus baa iska jireen oo waddadaas noo dhexaysa xamar iyo halkan ayaa dhibaato ka jireen iyadana kulliba waa hadda halba xoogaa laga yargaaray howlaha hadda tallaabo laga qaadi doonaa insha allaahu gobolkan kulliba aad u fiican yahay aad iyo aad buumaartii dadkiisa shacabkiisa u fiican yihiin waxa dhibaato kama aydan hadda culus ilaahayna hadda waa na badbaadiyey hiirana xoogaa dhibaatooyin ka jiraan oo labada dhinacba xoogaa laga soo sheegsheegay dhanka maktabaan eridaas eridada dhibalooyinka dhexdiisana xoogaa madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Cali Guudla Xuseen ayaa ka mahadceliyey waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay kasoo wada hadleen xaaladda amni ee ka jirta dowlad goboleedka Hirshabeelle gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo gudoomiye ku xigeenada maamulka gobolka Shabeellaha dhexe heer gobol heer degmo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee golaha wasiirada saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan baahda saxaafadda iyo bulshooyinka Hirshabeelle waxaan idinku salaamaa salaamta salaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacda salaam waxaan ka mahadcelinaynaa soo dhaweyntiina diiran iyo furfuraantiina iyo dadaalkiina ka mahadcelinaynaa iyo guud ahaan howlihii aad ka hayseen Hirshabeelle mudane gudoomiye ku xigeen dadaalkiina shaqada qabateen waa idinka mahadcelinaynaa annaga sidaad ogeedeen ba maalmahan howlo shaqaan ugu maqnayn Muqdisho baarlamaanku fasax ku maqnay guud ahaan laakiin anagu waxaan ku maqnayn howlo gaar ah oo quseeyo Hirshabeelle howlo shaqaan ku maqnayn alxamdulillaah waa meel fiicanayn maaragtay noo soo martay madaxda dalka ugu sarreysa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha guud ahaan ma aragtay madaxdi federaalka waa la soo kulanay waxa ugu badan oo kala hadlaynaa waxay ahaayeen amniga dalka guud ahaan gaar ahaan Hirshabeelle amnigeeda sida wax looga qabalahay meel wanaagsanana wax soo dhignay insha Allah hadii la raali ka noqdo amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle wax wanaagsan laga qaban doonaa ummada walaalay ku faraxday arki doonta is socodka iyo ma aragtay wada mara wadooyinka isku xiro meelaha la bowlaha iyo degmooyinka insha Allah hadii la raali ka noqdo howlgalla ka bilaabo doono waxbaana laga bedeli doonaa waxaan ku maqnayna waxay ahaayeen sidaan wax u abaabuli lahayn iyo sida wax looga qabalahay amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Liban Cabdulle Maxamed Liban Lakiman Star TV Jowhar.